ريسال وسارها الصومالي مدن حسن علي قيري يددال حوقن اوغو جرسدي بشي سمروس تداي سامين حوق لأوغو يلان لحيد بسمها مامور كعسوبي قلمدو كاس وقرشي سهد عيه كسعو تمغالة دو سمرريب اي قبل كقل قدوت تاسي او قلمدو قلودن يهي إن القصور دي سو لدوني شخصيات كدو ريسال وسارة قيري عيه لأميسي يهي يني كسو دحمو قندونان حبناها سرسري مامور كاس كواس ودمان توت كوهيبا مداني حسن علي قيري او كسو جيد بيش من رصده شخصيات كهدا سيدايات كالله هذا الهيئة قيبتا كهر دورة شادة قلم دقو حاكم دا دكتور محمد النور قعل او هدا او تاقن قدوميها بارلمان كقلم دقو اسلامر كان الله ترتمي عبد الناصر آدن عثمان وحاسي حالدو اي امو قن كرتام مد علوس مركا لو ايغو سيدة دولد فدرالك اي غاران حبيسكا ريسل وسارها اود بلارن كدو حينيسو هيليد حبنهاس اي رادينيسو ديتور محمد نور قعال او كاترسان حفيز كريسا لوسار قيرري ايانا كميدا لاتلياشي ساقاركا دادك سياسة دا كوحي اللي رايشيقي ين حفيزكا ريسا لوسارها او قدال كريحا يقول لها مرشح مدحوينها قلم دوك احمد عبد كاري قرقور اي ولبا ديتور محمد نور قعال انكستو قرقور وصان اهين متكسو جيدة بيشا مرصده هدانا ساحيب دو اييهين ريس الوسارها وحا حتى حسن علي قيري ودوني سيدي وكاقا اود بدين لها بيلاها برقدر اي بيشا مدحوين فرماجو كسو جيدو ام ريحان او ايوغونا سامين اي قلان قلوين كله لسمها قلم دو مركل ايوغو دقمد عابد واقو اي كسو قليان وحانا دادكا ايه شيقيان ان هدي قرقور يا قعل اي كسو بحان دور الشادة قلم دوك او من نمد حوينه او تاقين يهي كان كلانا او تاقين يهي قدوم يها بارلمانكا اي اسكعاد هاي قولوين او كيلي دور الشادة صوصعو طلبات كوني كوي لاباتنكا ريس الوساري حسن علي قير انك استوح وليبا اي سياسة ديهين لانا سادة لنكرين وقتية هوري ولي دور الشادة قلم دوك ايا اندها لغوضة هيا او حتى بيش عالمكا ايا وحي كفكري ساسدي اي ارماها سي وقورهين لهي sida doorashada ay u dhacayso waxaana ay u muuqataa mid ku shabashaa salaamida dawladdu waxa ay koonfur galbeed 2018kii ku soo saartay Cabdul Aziz Lafta Gareen waa ay diiday Axmed Madobe doorashadii uu ku soo baxay ka dhacday magaalada Kismaayo kadib markii ay iyadu doonaysay Maxamed Cabdullaahi Omar inay geysato Jubaland balse waa laga diiday wararka naga soo gaaray gobolka Mudug ayaa sheegay in qilaaf hor leh uu ka soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyi kadib markii saacado ka hor madaxweynaha Galmudug uu xilka qaadis ku sameeyay mas'uuliyiintii degmadaasi duq degmada Gaalkacyi Xirsi Yuusuf Barre ayaa sheegay xil uu warbaahinta qaar la hadlay inuu ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyay isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay xilka qaadistaas Xirsi Yuusuf ayaa carabka ku dhuftay in xilligan madaxweyne Axmed Ducaale Geel Xaaf uusan xilka qaadis ama magacaabis toona samayn karin sidaas darteed uu weli yahay duqa magaalada Gaalkacyi ee xarunta gobolka Mudug waxa hoosta uu ka xariiqay in xilka uu siyaahin doono ilaa madaxweyne cusub loo soo dooranayo hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug waxaana wararku ay sheegayaan in arintaasi ay durba soo shacab bixisay in Xirsi Yuusuf Barre uu hadda ku xiran yahay mas'uuliyiinta dawladda federaalka ee ololaha doorashada Galmudug ka socota dhulso mareebna uu si weyn isha ugu hayo xaaladda guud ee Galmudug ayaa weli isjiijid ku jirta waxaana mashaqadan cusub ee madaxweynaha Galmudug Xaaf uu dhexda ka galay la rumaysan yahay culays ee dawladda federaalka saarayso taas oo dadka qaar ay sheegayaan in xaaladdu haddii aan la daba qaban ay saameyn kale abuuri karto dhinaca kale xildhibaan Axmed Macallin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka kana soo jeeda deegaan doorashadiisa Galmudug ayaa sheegay in hadda ay ka socoto Galmudug waddo ay ku dhismi karaan laba maamul oo isdiidan haddii uu santanaasulin madaxweyne Xaaf sida warku uu yiri runtii Galmudug waxay ku socotaa waddo laba maamul oo isdiidan ay ku yagleeli doonaan waxaan Xaaf ugu baaqaynaa inuu tanaasulo waxaan dalbanayaa in shacabka loo turo oo hal maamul loo dhiso ayuu yiri Fiqi oo ka tirsan xubnaha mucaaradka ku ah dawladda federaalka ololihii ugu dambeeyay doorashada Galmudug ayaa ka socota Galmudug gaar ahaan caasimadda dhuuso mareeb waxaana ay dawladda federaalka horboodaysaa doorashada dhuuso mareeb halka Gaalkacyo doorasho kale iyo ololo ay ka soconayaan oo Xaaf uu horkacayo lama oga sida xaalku ay noqon doonaan balse waxaa dadka oo darasa siyaasadda ay ka digayaan in laba maamul oo iska soo horjeeda ka dhismaan Galmudug si la mid ah tii Kismaayo ka dhacday oo saddex madaxweyne ay ku dhawaaqeen in midba midka kale uu yahay kan rasmiga ah ee Jubaland dadkiisa
هجانك وهاي هو الجلجارة أو عيد مدى أمانك الصومالية كسميين مجال هذا مقدشو أيال لغو سوقبتي هويني سرقال سر كتر صنا مدى حدا أرك على الشباب أي مجال هذا مقدشو حق أي شيء شبكة ده أي شيء يصير عيدا كسيجارة وتببرن أي لبهبين أو إسكوحك تهول قلا أي فلوين وحاسة حافظ حمر جديد لغا سوقبتي مدى حي على الشباب وقابل سنة عن شورها أي قبل كبنادر أو غفت مرة هويني دن أيانا عيدا مدى أمان كو أي ديدين فافاهي نبضا إني كبحيان أو حتى مقع عيدا لما صوبان لغين عيدا كايال لشيغي متكمي دا موبيلا دا استعماشا هويني دن أي كوحرين قلبكا شيغا قفكا مش وجوغو أما جي بياريسك وحلو يقانو كدمنا أي قلين قريقيد أو كويال حافدا حمر جديد إي دقم دا ورطان بدا وحانا سيدو كلا هالكا سلقو صوقبتي سدح قف أو كلا قريقا لووري أو الباب كيسا lagu furay bam gacmeed ayaa sidoo kale la sheegay inay ku xirnaayeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga sida ay xaqiijiyeen xubna kamida kooxdii weerarka fulisay ee laamaha amaanka haweeneydan oo la sheegay inay bedeshay madaxii al-shabaab ee canshuuraha oo bilaa ka hor isagana lagu qabtay magaalada Muqdisho weelina ku jira gacanta dawladda waxaana ay isticmaashaa dhowr simikaar iyo waliba sidoo kale magacyo badan hase ahaatee ciidamada amaanka ayaa ku soo koobay magacyada qaar Marwo Sahro tabliiqad iyo magacyo kale wili hay'adaha amniga ee Soomaaliya kama isan hadlin arintan waxaase la sheegayaa in baaritaan ku socdaan iyada iyo wiliba rag kale oo howlgalkaas qorsheysan lagu soo qabtay Sheikh Maxamed Idris oo kamid culimaadiinka Soomaaliyeed kooda ugu caansan ayaa fariin u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rajadii ay ummada ka qabtay iyo sida aad ugu takrifashay mas'uuliyadda lagu aaminay waa kaaf iyo kala dheeri ayuu yiri Sheikh Maxamed Idris ayaa kamid ahaa culimada taageerada buuxda siiyay madaxweyne Farmaajo markii la doortay 2017kii bishii Febraayo waxaana sidoo kale uu si gaar ah fariimo iyo waliba waanooyin uu siinayay madaxweynaha laakiin dhamaantood dhagjalaq uma uusan siinin sida uu yiri culimadii taageerada siisay Farmaajo ayaa hadda waxay bilaabeen in ay kala laabtaan fikirkooda tusaale ahaan Sheikh Maxamed Idris ayaa ku tilmaamay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Ducaale islow inuu yahay shakhsi aan damiir lahaynin una muuqda inuusan ogeyn mas'uuliyadda islaamiga ah uu u hayo ummadda Soomaaliyeed sheekha ayaa isweydiiyey sida ay macquul u tahay in 2000 oo qof oo Soomaali ah ay qaraxyo ku dhintaan wasiirkana uusan ka damqan oo uusan iscasilin Sheikh Maxamed Idris ayaa ugu dambeyntii madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in uu Ilaahay ka baqo fashilkiisana qirto oo dadka iyo waliba hoggaaminta waddanka lagu aaminay uu cadeeyo xilkana iscasilo qaarkood waxa ay ku tilmaameen wareysigaas uu bixiyay Sheikh Maxamed Idris ee fariinta uu diray madaxweyne Farmaajo mid orkaasi dadka qaarkood ay ku tilmaameen oo culimada diinka dawladda ka soo horjeeda ay yihiin kuwo uu xubin ka yahay Sheikh Maxamed Idris qodobka dibadda intaanu aadin daawadayaal aan ka hormariyo maalmihii la soo dhaafay waxa macallimiin aad u badan ay bilaabeen inay ka cararaan deegaanadooda gobolka Waqooyi Bari kadib beegsi lagu bilaabay macallimiinta Kenyaanka toddobaadkan bilowgiisii waxaa jirtay in 3 macallin oo Kenyaan ah lagu dilay meel duleedka ka ah deegaanka Sareeda Bilcaan halkaas oo la sheegay in deegaanka ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Kenya Professor George Magoha ayaa sheegay in dawladda Kenya ay ku dadaali doonto sidii amni ay u heli lahaayeen macallimiinta aan u dhalan Waqooyiga gobolka ku yaala dalka Kenya waxaana uu sheegay wasiirku in macallimiinta ay muhiim tahay waxbarashada ay ardayda siiyaan taas beddelkeedana Kenya ay ka go'an tahay sugidda amniga macallimiinta iyo guud ahaan muwaadiniinta Kenyaanka waxaa la bilaabay istaraatiijiyad cusub oo la doonayo in laga hortago weerarada ururka Al-Shabaab ay ka fulinayaan qayb ka mid ah waddankaasi dhawaan waxaa ka dhacday qayb ka mid ah ismaamulka Garissa gaar ahaan deegaanada Dhadhaab iyo waliba Faafi weeraro ay Shabaab ku fuliyeen oo ku dhawaad 3 macallim lagu dilay iyo 4 arday ahaa sidaas oo kalena waxa jirtay in weerar lagu qaaday xarumo ay ciidamada amaanku lahaayeen isla gobolka Waqooyi Bari Kenya tiyo ay Shabaabku ku goodinayaan inay weli sii laba jibaarayaan weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalka Kenya Puntland waxay xalka u aragtaa wada hadal in madaxda dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha ka ay ka wada hadal dhab ah ka yeeshaan arrimaha masiiriga ee taagan Soomaaliya waxaa ka soo daasay isjijiid siyaasadeed oo aan miro dhal ahayn Puntland waxay markasta cadeynaysaa in wada tashiga ay noqdaan kuwa wax ka soo baxaan laakiin aysan noqon fursad sabab lagu wada galo
Muntilan waxay diyaar u tahay in aan marti gelinno shuruucyada wada tashi ah oo madaxda labada heer ee kaga wada hadlaan kagana tashadaan arrimaha muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka qorshaysan 2020 dhammaystirka dastuurka qaybsiga khayraadka iyo deeqaha caalamiga waxaan dhammaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ee dowladda federaalka inay Puntland diyaar u tahay inay marti geliso waxaan kaloo diyaar u nahay meel kastoo kale lagu qabanayo inaan ka qayb galno haddii wadahadal dhab ah oo sax ah uu jiro oo la isugu wada imaanayo arrintaas runtii dowladda Puntland waxay muujinaysaa inay diyaar u tahay kaalinta ay leedahay inay qaadato waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah inay qorshihii siyaasadeed ee sanadkii ugu dambeeyay dalka ay ku hoggaaminaysay wax ka bedesho inuu caqliga taliyo in muddada hartay cimri tagaceeb laguma soo gootiyaa la yidhi aysan ceeb ku dhammaysan marka waxaan rajaynaynaa inay wadahadalka iyo wada tashiga uu noqdo wadada saxda ah ee lagu gaari karo is-afgarad buuxda oo dalkan samata bixiya.